waxay isbedelay qorshihii siyaasadeed iyo macaamilkii dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland u dhaxay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu qaaday talaabo soo afjaraysa duubabka siyaasiyiinta isu bedelay iyo damici dawladda Itoobiya ee dekedda Sayla. Talaabadan oo noqotay mid lama filaan ah ayay si weyn uga dhaxeen cadawga Soomaaliland ee waqtigan xaadirka ah ku hawlana burburka iyo kala tafaraaruqa shacabka. هدبا محوية هاي قرشة سياساتيات كاو بدلي مدحوين موسى بيه عبدي الشير بورامي اوغو صورنا ماضي وحقارات كا ايو سيدا اوكالي سياسيين تا ديگان كاسي محاكا صوبح واربحين تيننن ايي نكسو كوبيناه واراركي اوغو دمي مدحوينها جمهورية دا سومالي لان مدان موسى بيه عبدي ايا بدلي قرشة سياساتيات كي ايا معامل كي دولة دا ايتوبيا ايو سومالي لان كدحي وحانا او قاضي ميت كدگان طلابة تاريخية او صو افجرايسا بوح سعودي او كو ادانا دكد سيلا يا دمعا دولة ايتوبيا وحنا او غورين ببدل كو سمييي سفير كا هالكا سيكو سبنا وحنا او مقعابي سفير عصب او كسو جيدا قبل كا اوضا وحنا لغو مقعابا عمر علي عبد الله بدي كا سي او اح سياسي فرفرعون او وحكا بدلي كارا قرشاها كا سعودا مقالا دا اديس ابابا اي اسكو باهايستين غرات كا باريغا صول يو سيدا اوكالي اوغاس كا قيبا كاميدا ديغا مدا قلبيت كا سومالي لان قرشاها كو باد سببتا او قولو كين ايو ايا اه ديغان كا وقتigan حادر كا اه قيبا كاميدي اي حيسادن كو هاو لانيهن مسؤول كا سوچي دا مركا او ايتوبيا چوغا وحلي هيليا قرشا كاستا او سعودا او وقتiga سي اي غعانتا كو هيا sida oo kalena qorshahaasi in halkiisa lagu curiyaamiyo ayaa u suurtagelisay xukuumadda Soomaaliland waana sababta ay ugu tahay talaabo taariikhi ah Soomaaliland oo uu qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta sida oo kale heshiiska dhinaca ilaaqaadka iyo nabadgelyada ee Itoobiya iyo Soomaaliland u yiliyay ayaa laga wada hadlay taasi oo ay ka wada xidhiideen labada wasaaradood ee arrimaha dibadda sida ila wareedyo hoose u xaqiijiyeen دولد ايتوبيا ايانا وحا اي سومالي لان اوشيك تاي انا انا اي كبيحين هشيسكي نبت قليو ديكد سيلاح ايوحي دولك سومالي لان احنا اي او دابا فرددوه دولد هالكاني كجرده ورار كسيدا وين لوفا فينا ايوها ايا دولد ايتوبيا وحا اي شيك تاي انا اي احاين كوود دبلوماسي ديد او ايادا كسو بحا مركا لغا ريبو هادل كي خيس الوسارة ها ايتوبيا ابي احمد او ان سومالي لان سيقالا اوغو سعون حسي يشي وطمدا جيسكا او قيبي waxaa jiray sida ila wareediyo iyo goob joogayaal loo xaqiijiyeen qorshayaal kale oo ay ka wada hadleen Soomaaliland iyo Itoobiya kuwaasi oo ku aadana sida cid kasta oo khalqal gelinaysa jiritaanka iyo nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaaliland Itoobiya looga qaban lahaa amase aanay uga fuliseen qorshayaal ka dhan ah xasiloonida waddankan ay deriska yihiin sida Soomaaliland baa ay u ilaaliso xasiloonida iyo nabadgelyada dawladda Itoobiya taasi oo ah heshiis u dhaxeeyay labada dawladood oo ay wada galeen xilli hore heshiiskaasi oo aan dhinaca Itoobiya ka shaqeynayn ayaana wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay u sheegtay Soomaaliland inuu heshiiskaasi dhaqan gelay oo wixii ka dhiman ee waqtigan xaadirka ah ay ka gadaalisay la dardar gelinayo sida ila wareediyadu loo xaqiijiyeen qorshaha siyaasadeed ee uu Itoobiya kula macaamilayo waqtigan xaadirka ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo isbeddelka uu ku sameeyay maanta ayaana noqonaya mid soo afjara qorshihii ka socday halkaasii ee ka dhanka ahaa xasiloonida iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ay taasi natiijo fiican keeni doonta muuqana doonta toddobaadada fudud ee nagu soo haya.